محي نكو غان كرنا سيدي عيدان كا سومالي لان لو فلاي اي لو غلا وريغي فريسي مدي واوينا اي مقالة الله اسعان وضي محابيس تطيرادة بد عدايما ديرا اداه ايا ارين تاسي لغا هلاي كواسي او داه كرغا اي سيدي اي وحوده اي هو انت مقالة الله اسعان وطا ايا ندلي خبرة دي قوشاسي او غرسي داي كدب مركي اي وشيغين ان سومالي لان اي غان سرين تا كودان باين دونتو او حدود كيدا صوحر دونتو taasina waxa sababay bay ilaahdeen khubarada tani inay ku xad gudbeen shardiyadii cilmi filiga ee guusha ballaaran u horseeda warbixinteenna waxaad ku ogaan doontaa jabkii soo gaaray ciidanka Soomaaliland iyo sida oo kale fariisimadii ay lumiyeen iyo sababta ay ugu suurta gashay guusha inta la eegay aanay marnaba ku riyoon huwanta magaalada Laascaano waxana aynu ku lifaaqi doonaa cadeymo dheeraad Sideedii bilood ee ugu dambeysay magaalada Irmaan ee Laascaano oo ay isku hor fadhiyeen huwanta iyo ciidanka Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay qiinsadeen in aanay marnaba ka awood badin karayn ciidankan sida gaarka ah u tababaran sida oo kalena saanada casriga ah ku qalabaysan taasina waxa ay keentay shaxdoodii awood adeegsiga ahayd iyo dirirta ka foolka foolka ah inay bedelaan waxaan ayin muddo aba raadiyeen khubaro dhinaca cilmi filiga ah oo sixirka iyo faalka ku horeysa ugu dambeyntiina waa soo heleen waxaan ay ku soo marti qaadeen magaalada Laascaano oo xarunta gobolka soo khubaradan cilmi filiga ah ayaa markii ay shaqadii bilaabeen waxa ay u sheegeen saddex sababood oo sadqa u ah guushooda huwanta magaalada Laascaano lambarkoona waxa ahayd in la dilo isimada gobolka Sool mid ka mid ah ama qof caan ah oo ay dadka Soomaalida oo dhami wada garanaya lambar laba in awr ama rati laga keenay deegaamada Buuxoodle lagu qalo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool habeenimadii ay duulaan ka soo qaadi dooneen ama ciidanka Soomaaliland la dhaqaajin dooneyna in ay dab shidaan weyn kaasi oo muqaalo badan laga hayo waqtigan haadirka intaasii markii ay heleen huwanta magaalada Laascaano iyo sida oo kale xulufada bariga Sool waxa ay halhaleen ugu dhaqaaqeen saddexdi shardi inay ka soo baxaan lambarkoona waxa la fuliyay qofkii caanka ahaa ee ay dadka Soomaalidu wada garanaysay kaasi oo noqday abwaan jaamac kadiye cadayn kale oo dheeraada waxa ah maalintii aaskiisa mid ka mid a garaadada ayaa waxa uu sheegay buuggiisa inay ku soo bandhigi doonaan goob cadde taasina waxa ay ku cadaynaysaa sababtii ay u dileen iyo inay u sadqayeen guusha ay ka gaareen ciidanka Soomaaliland waqtigan xaadirka hase yeeshee khubarada tan ayaa shuruudo adag ku xiray guusha huwanta iyo inay ciidanka Soomaaliland sixraan waxana ay sheegeen inay dhaqaajin doonaan iyaguna ay fariisimada iyo wixii ay saanad kaga tagaan kala wareegaan balse maxaabiisna aanay ka qabsan ciidanka soconaya ee ay iyagu dhaqaajiyeen aan la lahayn waxana uu ahaa shardigii ugu adkaa ee ay khubaradan cilmi filiga ahi ku xidheen guushooda huwanta magaalada Laascaano markii subaxnimadii ay bilaabeen howlgalladii ay ku ballansanaayeen sida oo kale khubaradiina ay kala socoto jeedaalo fog ayaa waxa ay u qaadan waayeen fariisinkii hadalhaynta badnaa ee gooja cadde inay la wareegeen isaga oo ciidankii Soomaaliland iskaga baxay oo aan wax dirid ahi ka dhicin intaasi kadibna waxa ay ku xad gudbeen shardiyadii guushooda oo waxa ay laayeen ciidanka Soomaaliland sida oo kalena waxa ay qabqabteen maxaabiistii ugu badnayd oo markii dambe ay iyagana laayeen markii ay guuleysteen kadibna waxa ay dib ugu soo noqdeen khubaradii oo u sheegay in ay Soomaaliland ka guuleysan doonto lana wareegi doonto inta xuduudkeeda maadaama ay ku xad gudbeen shardiyadii ay ku xireen markii hore inay ka guuleysteen Fagu Cabdi Madobe ku jiro oo halkaasii ku sugnaa ayaana qoorta u dheereeyay khubaradii u horseeday guusha intan la eegay ay ku riyoonayeen 8 bilood ee ugu dambeysay. Waxaa iska soo daba dhacaya maalinba maalinta ka dambeysa cadeymo dheeraad ah oo daaha ka rogaaya sidii looga guuleystay ciidanka Soomaaliland iyo inaanay ahayn. Dirirka foolka fool ah oo ay ku gacan sareeyeen huwanta magaalada Laascaano iyo xulufada bariga Sool. waxaana ay dareemayaan waqtigan xaadirka ah warwarkii iyo cabsidii ugu badnayd maadaama uu la gaaray xilligii ay Soomaaliland guuleysan lahayd xuduudkeedana soo xidhi lahayd wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan